ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax Awad ayaa kormeer u gurgelida habsami socodka howlaha shaqo ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu ay u hayso xidhiidhka legdiga qalamroodka jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo maray kormeer ballaaran oo ugu gurgelayay howlaha ay qaranka u hayaan waxana markii uu gaaray xarunta guud ee xidhiidhka legdiga qalamroodka ku soo dhaweeyay gudoomiyaha xidhiidhka legdiga qalamroodka Cabdirixiin Sheekh Cali Maxamed Farcade isagoona mid u tusay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xafiiska guud ee xidhiidhka legdiga qalamroodka gudoomiyaha xidhiidhka legdiga qalamroodka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xafiiskiisa uga warbixiyay waxyaabaha uu qaabilsan yahay qaranka gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona xusay in tartamo badan oo ka dhacay dalka dibadiisa ay ka qayb galeen isla markaasina sanadkan bilaabmaya 2024 ay sii wadi doonaan dardargelinta howlaha shaqo ee qaranka u hayaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax Awad ayaa sheegay in ka wasaaradda ahaan ay garab taagan yihiin xiriirada kala duwan ee wasaaradda waxaana uu sidoo kale u tilmaamay in xiriirka dadaal iyo karti dheer la yimaada ay si gaar ah u sii garab istaagi doonaan miyaha ciyaaraha legdinta ama judooga jamhuuriyadda Soomaaliland wadane Cabdirixiin ayaa saaka xafiiskiisa soo booqday runtii waa muwaadin aad iga qiiraysiiyey aan aad ula dhacay sida uu dadaalka faraha badan u galay shahaadooyinka caalamiga u haysto shirarka caalamiga uu ka qayb galay xarunta uu sameeyey oo muxuu ahaayey aada u horumarsan aan booqday xafiiskeeda dhalinyarada juuduuga ama ciyaarta legdinta oo dhisan oo diyaarsan xafiisyadiisa oo wada habaysan runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa voluntarily inuu shaqada qabto oo heerka caalamiga ah ay u gaarsiiyo dhalinyarada Soomaaliland qaybta ku taxalluqda ciyaaraha legdinta sharaf bay ii tahay inaan maanta soo booqdo ugu yimaada xafiiskiisa wixii runtii lala qaban karana aanu ka qaran ahaan la qabanno diyaar baanu ku nahay Cabdirixiin waanu ku barbar taaganahay siiba khaasatan anigu waan kula shaqaynayaa cadaalad iyo muxuu ahaay horumarba wixii aynu qabanayno waa qabanaynaa diyaar baan kula ahay waxaan kaaga mahadcelinayaa horumarkan ballaadhan ee aada soo hoysay qarankaaga aada ku soo biirisay waxaana kugu bogaadinayaa inaad halkaa ka sii wado si laban laabtooda niyad jabin waxaan dhammaan u mahadcelinayaa ardayda juuduuga xarunta maxaa ciyaaraha legdinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku sugan waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha olombikada Soomaaliland oo isna hawshan kormeerkan igu weheliyey kana qayb qaatay howlahan intooda badan waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka geysatay dadaal iyo dhiirigelin xagga dhalinyarada ah oo reer Soomaaliland ah iyo ciddii kale inaga caawisaba inta waan u mahadcelinayaa waxaan jecelahay inaynu isku duubni iyo midnimo inagu adeegsanayno qof kastaaba uu contribute garayo kartidiisa aqoontiisa iyo maalkiisaba waxa uu heli karo uu dalka geliyo taasi ayaynu ku gaari karnaa halka aynu higsanayno aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa muxuu ahaay guddoomiyaha xidhiidhka legdinta jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad buu mahadsan yahay wada shaqayn buuxda inuu yeelan doonaa fiiro gaarana waa loo yeelan doonaa hadda laga bilaabo howlaha aada wado ilaahay ha kugu guuleeyo waan kuu ducaynayaa Cabdirixiin aad baadna u mahadsantaa xamse qurbaani warbaahinta dowladda hargeysa